وبلاو الشيكه دوري عياريهن عبد الفتاح ادريس عبد القادر مستر كانتي وحنا اوسي هيامي يا هويغو كغا نولي هي مقاله مقدشو داوديال كان واحد دقه دوان قالكا كوخد عيدن كابوليسك هيغن مغيصو صدخان وا عبد الفتاح ادريس عبد القادر وحيلكي سكغا سو سفر ميلو جرت مقدشا 223 كيلومتر سي هورمر خي غارو ساحه كوبدا عقتا ان سفر كي ديرا والله ات ات يو اتكا نرسي إذا نوحو كسو بدلي إن وحيا الآتي آت أفر بدن إن هاديرتان وحانجو مقدشو سفر كاسين وحيا الفر بدن أيو يسوف إذي وأني غني مخنا كبدا أكتا وحان كسو بلاوي كواها حافظت إن خوف المركو وبلير ويهي وحو كسو بلاوي كواها حافظت كديك وحو سو تيكسنا هير سارة أني غني وحان كسو بلاوي إن كواها حافظت إن تيم لديه جري een fuujir dhex ila hadirtana wulisan kadib waxaan nasiib u yeestay inaan matalo ayartooda een kufur galbeed sanad markuu ahaa 2018 een waxaan eednay magaalada baydhabo waxaan halkaas kusoo waqti aan kusoo qaatay muddo 4 bilooyin een anagoo ayartooda aad u far badan sanadkaas nasiib u yeeshan inaan matalo een hulka kufur galbeed ayaarihii way baaqdeen kadib waxaan nasiib u yeestay haddana inuu iga macalinkii gudoomiyo tiim oo markaasi asi oo loo magacaabay inuu hoggaamiyo Racing Sports Club waxaan u ciyaaray sanadkaasi horyaalka Serie B-da waan la guuleystay alxamdulillaah taasina way adagayd waa aad iyo aad adkayd waxaan aan bixinay dadaal aad iyo aad u fara badan mar walba macalinka garabkiisa ayaan taagnayn asigana wuun garab istaagay maashaallah way adag tahay inaad ka soo tagto ehelkaaga balse imaashaha magaalada Muqdisho ee Cabdi Fitaax waxaa ka caawiyay macalinka kooxda Racing ee runtii Cabdi Fitaax wuxuu ahaa ciyaartoy runtii oo aad talent u leh waxaan ku arkay markaan oo xulka koofur galbeed aan ku daray training markii aan sameeynaay waxaan arkay cunugan inuu mustaqbal fiican leeyahay sidaas daradeed sidii aan waxaan ku keenay marka magaalada Muqdisho runtii ehelkiisa waxay ahaayeen dad runtii oo wanaagsan oo ubadkoodina wiilkoodina u jeclaa macnaa inuu mustaqbal yeesho markaan u tagay aan kala hadlay Aftah waxaa ii ogol waxaa macnaa ii suurto gashay in Aftah hooyadiisa iyo abiisa ay macnaha ay dhahaan insha Allah cunugan aadan ku ognahay Ilaahay ka sukoo marka wix alla wixii cunugaasi xaqiisa insha Allah masuuliyadiisa aday ku saaran tahay kan waa xidhi ka ciyaara qadka dhexe wuxuuna leeyahay farsamo wanaagsan wuxuu ku rajaynayaa yahay inuu mustaqbalka meel fiican ka gaaro kubada cagta ka hor inta uusan aadin tababarka kooxdiisa wuxuu dhiirigelin iyo dardaaran ka helaa macallinkiisa hore maadaama hooyadiisa uu ku nool yahay ay insha Allah haddii Ilaahay kiraal noqdo waxaan sameynayaa baashan bulunyaan waxay horay waa shaqo adag waa ogtahay marka shaqadeena masaalno dulqaadna waa laga rabaa marka meesha hadii marba adi oo kooxda hadaa ku cusub tahay waxay ka rartaa inaa shaqo badan aa qabatid si yacni booskaagi aa u ilaalisatid marka isku day marka macalinka inaa la shaqaysid shaqo fiican aa qabatid kooxdan inaa wax kusoo kordhisaa la rabaa insha Allah waxaan ku rajaynaa guulan ku rajaynaa haduu Ilaahay kiraal noqdo waxaan rabaa inuu meel fiican baalkan ay ka gaarsay ilaa reer qaran ina aqeyb a ka naqatay haduu Ilaahay kiraal noqdo marka wax walban waxaa lagu gaaraa dulqaad qaar ka mid a ciyaartooydii iskala soo ciyaareen baydhaba kooxda Racing haddana isla ciyaaraan ayaa ku tilmaamay inuu leeyahay farsamo cajiib iyo dabeecad wanaagsan waxaa iskala soo ciyaarnay ciyaarihii gobollada koonfur galbeed waxaa kaloo koob soo qaadnay naadiga Racing oo soo saarnay heerka koowaad haddana waxaan iskala tirsanahay naadiga Hagen Cabdi Fitaax Idris waa laacib mustaqbal kubadda cagta ee ku leh waa ciyaaryahan dabeecad ahaan maasha Allah Ilaahay dabeecad sii waa ciyaaryahan kafta badan oo bashaash ah Cabdi Fitaax wuxuu mar un rajo wanaagsan ka qabaa in looga yeero xulka qaranka Soomaaliya isagoo rajaynaya in uu guulo la gaaro qaranka Soomaaliya waxaan jeclahay maalintii ay noqoto ama sanadkii ay noqoto inaan matalo wadankii hooyo Soomaaliya national team inaan ka matalo waxaan jeclahay insha Allah inaan ula guuleysto guulal aad iyo aad u far badan
كوبنا ان شاء الله هنجعلها هنا لوكتي ام لوجوليس انا يارا ان حتى هذه النخدان ان كوب وول كاب هنجعلها لها هنا لوجوليس وانا رجينا ان شاء الله بيجين مع احمد اتيات ان اوغاون هنجعلها حتى ان هذه اي صورت قبل نخطو ام اي نخطو ان ان كيار هريال ان ودنك كبحسن واحد دايره ودوني ان دونيدان هرمار كسميو darajada sarana ka gaaro saaxada kubada cagta waxaa jira dhowr ciyaariyahan oo ka ciyaara horyaalada kala duwan ee kubada cagta Soomaaliya kuwaas oo safarkooda imaashaha Muqdisho meel fiican ka gaaray qaar kood waxay gaareen darajada ugu sareysa ee ciyaariyahan uu ku hamiyo ah inuu matalo qaranka Soomaaliya